weli inii maiti inis sheenaano maaragna yani weli maarag ku dhidhiman la dhimaatiro hal weji lin weelo iyo gorgo waayeen wala afkayna bedelo haayo dadka kale iyo naftiyaba noo bedelayin. Hadda fiiri maxaa tidid waa ergaase ko wayba qoray waxaan kugu oranayaa yaa qoray raacaa qoraya ko wayba qoray waxaan kugu odhanayaa dhacaya qore ko way qoray waxaan ku iri yaa lii maxaa tiri ununu maysaasaan shishal gedisagna haatoy maxamed saad barmadi usu afka usu qoraayo waa erey lambasi usu kaasaan qorodo yar marka ala kulli xaal dhallinyaradii unu noo dhalatay heerka iyo geedka teeganyin horta dad walbaradeen jareen eedan dadaalayeen laakiin geed kale ku fayliyeen dhallinyarada shalay wala ka faylahaayeen geedkana wala ka faylayeen dhallinyar shalay dhallinyaradu hadday roogta ku fududlaayeen hani maridii haan geedka ma fudud ya yowtay baa noogaayaan laakiin iyona wala ka faylayeen may ka faylayeen wala baradeen laakiin may gordo waysayin ay walaan barateen dalkee walaan barateen dadkee walaan barateen ay ku dhalateen yacni bay yacni se jinkin kala doodasan se filaankin kala doodasan se filaankin inka jawaabo kortaan ma ku fikrin dhallinyaroodii kii walbarday geedka facebooka fiirib maxaa tiri ha gore ya maay ma goraw ana sedisini ka dhikaaye jaamacadda bay maragi markaa tidhatay maayaa dhikaaye dad badanoo jaamicin ha ku saari oo yacni hadda geedka jaamicin ee shahaado qaadadeen ya ana qiibo ku dhikaaye ma aha cilmiga kalena qiibaa la ku siyaaye ma aha shahaadii qaadadeen weliya qoraayan maay ma qoraayan maxaa tiri lay qoraayan ihi hadda afkayna walka dheelohay mayna leeyaa haka wace war ana ma hayo haka wacee imaada karii kabadaas ka todohay ha inka wacdoy ana ha in weer ya haka weere waa yaa sax eh ihi kudib yaa la leeyay kii mas-uulkii haya masaas leh kudib waana maya ka hadalooya war kudib ana afkay ma eh ku reed leh ya wayba aragaase koo leh walaha kiin tuure walaha kiin tuure afkay ma eh ana walaha kiin hobcada gamow kaba kii tuurow ka kii kule sharaf badanaade tuurow iyo gamow isku hadlayo hakiin gameede hobcadaha gamowka adag walaago yarkiila dhaab dorsaday ada sida aragtida ani mayla dhaab duro ada kiila dhaab dorsa afkay ahaa dheh ee maaragna yacani hakiin direedhe ya laakiin afka aan dhumiidoy wayba aragaase kelmado badan oo yacni maayto ku dhumo hayto iyona awaado hayan lay dadka kale naftiyo way leeyina af soomaaligii dhumo haaye laakiin af soomaali kii jooleen kasaayanyo af soomaali way leerey weli maaragna ummatun soomaali ee af ilaha aruriya af soomaali leeri koro ma reerku af soomaali managado marka ala kulli xaal waykiin sheegay way dhallinyaradayna wayba gord waayeen dhallinyarod kale wala qoraayan kan walaagii ku faane ya ma aragna afkii maay in isu wal alifo wal bardo wal fahma ma ogol ini wal qoro ma ogol hatan maayti in isu qoro ya dhaqankii ana deerayey anuu meel badan ku hadalaa waa erey nimanyow hataa lama meeli isku kooyi lee qora erey af maayka qora meeli isku kooyi buuladii isku kooyi deegaankii isku kooyi iilay qora ya buugo qora maaye ilaahu tubunbeys tubunbeys haadoy adi berdaalo ku qor adi goofguduud ku qor ada labaatan jaro ku qor ada muulmaadha ku qor ada dolan doola ku qor ada buurha ku qor oo maay eh haan haddii aruuraan waa walwiin wa